inta moogan iyo maaweele iyo madadaalaheesa halmoodaysiiyo ismakeekiyaha mukurkiyo ku nool murankiyo dhibkii xaq muraayadiyo taariikhda mudan maydhaamaye ruulka maagayo lixdankii markay maandeeq luntee tala maamul iyo majaruhu qaldamay midigtana u galay nin muraadle iyo maanlaawo baasmaa looti ba'an iyo magafo qaran may waa bishii maamuuska iyo milga iyo sharaf magacaan lahaa mar labaad hanto may waa bishii dulmi iyo mushkilade mugdi iyo dulliga inta maya la yidhi mahlakiya dagaal rag mujaahidihii mawlaha ilaah intay magansadeen ismaqiiqa iyo guushiyo magaca muruq iyo awooda midhaheed ku helay may waa bishii halgan mowd naf iyo mood iyo nool maal uu ku baxay dabadeed mulkiye xornimada macaan iyo marin habboon may waa bishii calan muunad iyo muuqiyo ilqabad mucjisaba wato maskax garasho badan ay muhindisto midab dhiiga casoo ka markhaati kaca halgan loo mariya mid caddaan ahoo xornimada macaan macnaheedu yahay dhexna xidig madow lagu muujiyo ka turjuwa midnimo laygu degay mar hore oo mahad alleh dusha mara cagaara magacii alliyo towxiidka mudan uu ku meersan yahay malkadii wacnayd madashii burciyo tog dheer lagu mudee maashaa alleh dadku mahadiyeen may waa bishii maamul suuban oo si madax bannaan isu taagay meel muranna i hantiyey may waa bishii dadka oo masa a ka midaysan talo mabda'ana ka siman axdi iyo majaro tara meel dhigtee ha moogaanine madax iyo shacib mudan iyo marwaba mid kasta uu yahay ruux muwaadinihi munaasibadda qaran sacab iyo mushaxarad milge iyo sharaf muxubiya kalgacal ku madiixa oo midigta isqabsada may wada xuso muujiya muujiya wanaag